xildhibaan maxamed axmed diiriya nacnac oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka somaliland oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka madaxa bannaan ee badda cas ayaa ka hadlay waddada uu hadda gacanta ku hayo dhismaheeda ee nimcasaga leh xaafadda haf london waxaana xildhibaanka hadalladiisa ka mid ahaa baarlamaanka ee ma lays odhan karaa xildhibaanku waxa uu qabanayaa hawshii uu gabay maayarku wallaahi meerku waxaan qaba muu gabinay laakiin dee xildhibaankii baan ahay meeshii laga soo doortay hargeysa dhan baa laga soo doortay meeshii dayacaan ilaa dadku lama wada gaari kare ayaan isku xilqaamaa markaa waa anigaa dee wadooyinkii ragcaya meelna dagaal baa inaga furan meelna wadooyinkii aynu ka ragcayna markaa maayarku ma odhan kare maayarku dim magaalo waaweynaa taade markaa isagoona itaalkiisa isaguna uu wadaa haddana hawshaan aad hayso miyaanay ahayn hawshii dowladda hoose oona taas iyaga hawshooda ahayn may waan isloognoo waan u sheegay meyrku shaqaalahan ba dowladda hoose soo sasay markaa waan isloognahay anigu waxaa yare daamarki waxa markaan bixiyo shaqaale isan ka soo qaataa wuu amro wuxuu yidhi waxalaal wuxuu xildhibaanku meeshuu shaqadu ka socoto taga dee taasi waa sidada sidoo kale waxa uu xildhibaanku ka hadlay xaaladda deegaanka tukaraqe ay dagaaladu ka socdeen waxaanu kaleena dee waa horumarkaynuna waa meel dagaalkuna waa meel ciidamadeena waynu eedsannahay dowladdeena waa eedsannahay waa layna soo doontay innaku maynu doonan waa maalin rabadaan waad arkaysaa innaku aynu iska bixinaynaa war meeshaydii 1884kii ingiriiska xuduudkii baanu tegaynaa halkaasaanu istaagaynaa haddaanu dhaafno anna ka qaada marka waxaanu leynay walaalayaala dad walaalo jaaray noqonno oo walaalo isku gurmada halkiinni halkaygii baanu tegaynaa laakiin waxaanu leynay waana laga gardaranaya adduunweyne waxaanu sheegaynaa gurigeygii ina lagu soo doontay nin gurigiisa lagu soo doonteyna waxinba iska celin doonaa markaa waan qur-aan jana qaniyo ugu dambayntiina waxa uu xildhibaanku baa ku diray dhammaanba bulshada somaliland in ay gargaar u fidiyaan walaalahooda ku tabaalaysan deegaanada waqooyiga somaliland ee ay duufaantu ku dhufatay deynu kacno xaggana dagaal baa inaga socda xaggana in duufaankii tii ilaahay weeyaan markaa dadka la saacido adduunkan waxba laga qaadi maayo nin lacag badan dhigtay nin kaleba nin wal rogfilerba waa ka socdaa ninkii milineerki waka tegaya waxaynu hayno aynu dadkeenna gaarsiino oo aynu intaynu gaal iyo nin aynu isku halaynayno aynu dadkeenna wax u diro ciidamadeena aynu caawino aynu dowladdeena saacidno inta waan leenay laakiin waxa weeyaan dee inaga reeban inaynu meesha jiifsano aynu daawalno markaa ilaahayna duufaantii waa ka inaga qawajiyey wixaynu ku tari karna waynu ku tarinaa ciidamada waxaynu ku tari karna waynu ku tarinaa wadooyinka waxaynu ku tari karna waynu ku tarinaa dawayna kaa hana khayrtoon telefishinka caalamiga ee badda cas 24 TV magaalada Hargeysa.